siyaasaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed Qadar ayaa maanta gudoomiyay shir loogu hadlayo ka jawaabista xaaladaha degdegga ah ee dalka ka jira kulankan ayaa si gaar ah waxaa loogu hadlay xaaladaha fatahaada cudurka COVID-19 iyo anyaha oo kamid ah xaaladaha ugu daran ee xilligan dalka ka jira kaas oo dalagyada dhibaato badan ku haya wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Saciid Xamse oo kulankan goobjoog ah ayaa la hadlay warbaahinta isagoona ka warbixiyay xaaladaha xilligan ugu daran ee dalka ka jira Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaki waxaan ka qayb galay shir uu shir gudoominayay siyaasaha ee ra'iisul wasaaraha waxyaabaha looga hadlay waxay ka mid ahaayeen maxaa la yiraahdaa xaaladda waddanka ka jira hadda hadduu noqdo covidka ayaha iyo fatahaadaha shirkan waxaa kaloo lagu dooday subcommittee-ga la sameyn doono iyo steering committee-ga oo hooshan qaban doono si ugu dhaqsi badan si degdeg ah wax waddanka looga qabto xaaladda ka jira oo emergency ka jira waqtigan xog soo waqti waxaan ku jirnaa waqti xaal oo emergency ah marka muddo inaga qaadata laakiin hadda alxamdulillah meel fiican ayuu noo maraya hoosh qorshe waa jiraa waa laga soo shaqeeyey specifically maxaa saddexda wasaaradood wasaaradda qorsheynta wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaga PO ee qaabilsan iyo line ministerka oo ayagana ka qayb gali doona steering committee-ga hoosh qaban doona deegaanka abgooye gobolka shabeellada hoose waxaa ka jira xaalado bini'aadnimo kaas oo dhowaan fatahaad uu ku sameeyey webiga iyadoo xusud ay muddo tahay in ay ka barakaceen dad fara badan oo ku sugnaa deegaanka abgooye kadib markii uu saameeyey fatahaadaha webiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa loo soo jeedinayay baaqay isdaba joog oo ku aadan in gargaar loo fidiyo dadka ku nool deegaanka abgooye gobolka shabeellada hoose kuwaas oo xilligan wajahaya xaalada bini'aadnimo tii ugu darneed deeq macalinjiino jekey sab tv muqdisho pc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PayC. PayC.